gobollo waa Soomaaliland ba kala googooday oo ino arkaynaayo gobollo kala googooday ee gobolladi kala mid waliba ka taagan yahay buuq iyo hadal iyo wax hoostiisa dadka ku nool maanta Soomaaliland boqolkiiba 5 iyo 6 ama boqolkiiba 7 saddexda waqti ma wada hela waa waa danyar aan waliba de maxaan ku raadiyay aan xaaladoodu ay tahay halkii ugu hoose haddii ay ayaama sidan ku sii socotana way ka sii daraysaa taasina waxay keenaysaa adeerka waxaysta ee aan maanta dadku dhibaatooda u muuqan ee hudheelada iskaga caweynaya dadkuna haday baahidu markay sidaan noqoto iyaga isku iyagun baa isku jeesta waxa weeyaan xayawaanka bisada ugu yar waxay nala noolo haday gaajoto yadaaba dadka cunta guriyaha qaar baan saddex waqti laba waqti waxba lagu karsan marka qofka nolosha ku nooli ticidna uu niximaayo maanta xukuumad wax maamuli kartaa ma jirto waxa weeyaan sistemkii dhammaa waxaynu ka sii haynaa askarta biliska ah ee saldhigyada jooga sabab saana suldaan u shaqeynaya suuta jirta dowladdii madaxweynihii joogay maamulkii joogay maxaa saana u shaqeynaya weer meel madaxweynihii madaxweynihii goorma ay noogu dambaysay dagaalkii laascaanood ka hor baa u dambaysay goor ummadda isi soo taaga ama la hadlo mas-uuliyadda ugu sarreysa waxaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waayo waa halkii ugu sarreysay ee dalku uu dee hawl ka dhaqaaqaysay laakiin maanta aan waxaan aaminsanahay inaan waxba gacanta ugu jirin waxaa aniga oo la damqanaya marka hore aan halkan uga ducaynayaa ummaddii ganacsatada ahayd ee khasaaraha ballaadhan ka soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka Wajale ee xoolahoodii ku gubteen waxaan ilaahay uga baryayaa ilaahay bedel khayr leh ugu bedelo baan leeyahay waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinka faraha badan leh ee Soomaaliland ka dhacay ay ka mid yihiin ganacsiyadeenii faraha badnaa ee gubtay ee Hargeysa ku gubtay iyo kuwa Wajale ku gubtay iyo dhibaatooyinkii badnaa ee ay ka mid ahaayeen kuwii dagaaladii laascaanood iyo kuwa badan oo kale oo qaar mudaharaad iyo qaar kaleba oon dhammaantood dhibaatooyinka wixii sababay ama wixii maxaan ku dhahday geystay aan midnaba ummadda loo soo bandhigin waxaan odhan lahaa waxaan ummadda ku dhacaya ama hantidooda gubaya ama dhibaatooyinka kale horseedaya waxaa ila qurux badan mas-uuliyiinta qaranku iyo cidda ay maartay shaqadooda tahay inay ummadda wixii sababay ay u soo bandhigaan maanta rajadii dalkan iyo ummaddan wixii ay filaysay way soo ururtay way soo xumaatay maadaama ay rajadu xumaatay dhallinyarada iyo dadka xoogga ah ee waddanka ku nooli mar haddaanu garan ahayn waxuu rajaynayo iyo meel u higsanayo iyo meel u socdo wixii uu ka fursan waayo yeelaya waxaanu ognahay baahi baa jirta dalkan baahi aan indhaha laga qarsan karin baahi qeyr alxada ayaa dalkan jirta dadkuna hadday baahidu markay sidaa noqoto iyaga isku iyagun baa isku jeesta waxa weeyaan xayawaanka bisada ugu yar waxay nala noolo hadday gaajoto yadaaba dadka cunta bilaaadan noloshoodii meel allaale iyo meel ay rajo ay qabaan aanay jirin waxay hayaan aanay jirin adeer waxay dan moodaan bay yeelayaan marka waxa weeyaan waxa dambe soo socdaan kasii digaya waxa weeye baahida iyo dhibaatada taalla ee haysata da'yartii dalka shaqo la'aan bay ayay markii hore la tiicayeen maantana waxaa ugu darsantay baahi aan la koobi karin qofkii dhallinyarada ahaa waxaa laga yaabaa inay dadka qaar aanay saddex waqti hal waqti wax cunin guryaha qaar baan saddex waqti laba waqti waxba lagu karsan markaa qofka nolosha ku nooli ticidna uu niximaayo markaa anigu waxaan leeyahay halis badan baa soo socota haddaan bari ilaa galbeed gacmaha laysqabsan oo aan tala midaysan oo qaran laga yeelan maanta xukuumad wax maamuli kartaa ma jirto gacantii ma xukunka maamulka xukuumadda faraha way ka baxday waxa weeyaan sistemkii dhammaa waxaynu ka sii haynaa askarta biliska ah ee saldhigyada jooga meel kale wax kalenu ka haynaa ma jirto suldaan nolosha oo miceeshada oo qaaliyooday ayay dadku muddooyin ku adama aad uga cabareen bal xaaladda nololeed dadka maxaad ku qiyaasi lahay waayo sixir barar baa jira shidaaladii cuntooyinkii wixii looga qaaliyooday waxaan ku qiyaasayaa oo anigaa kule waxa weeyaan horta dee maanta halkay noloshu marayso dee nin damiir leh ama caqli leh ama aanay noloshu dee intay uu isagu haysta aanay u muuqan unbaa arki kartaa dadku boqolkiiba 90 waxay u badan yihiin waxay gacantooda ku hayaan iyunbay qiimeeyaan ama nolosha uu isagu ku jiraa unbuu ayunbuu moodaa ummadoo dhan inay ku jirto wuxuu yidhi ninkii jiray hees baa ahayd
حبرت دوشه دي دغله دي كون اولاد ضروره كو هولين ددبه ود هيل مودو داد ورعب تري واردد كان وحي موديان وحي هايستان ان لو ودا هايستو ددكه كنول مانت سومنلاند بقول كيبا شن ي لخدن اما بقول كيبا تدباتن سدخده وقت ما ودا هلا نولشود وي ادقت وا فر وا دنير ان ولي بده مخان كره هدي ان حالدودو اي تahay halki ugu hoosaysay hadii ay ayama sidan ku sii socotana way ka sii dareysa taasina waxay keenaysa adarka waxaysta ee aan maanta dadku dhibaatoodu muuqan ee hudheelada iskaga caweynaya ee shaahay 15 kun cabaya ee sharaabka iska cabaya nololi aanay ka maqneyn nolosha madmadu inba la isku iman doona waxan ka digayaa anigu maanta on leeyahay dadka danyarta ah iyo xaaladda adag ee dalka ka jirta inta aanay isbeddel kale dhicin ha loo gurmado dalkan xaaladiisa ha loo gurmado amnigiisa nabadgelyadiisa ha loo gurmado maanta waxaan maqlayaa jabhadii gacanlibaax baa burca soo boobtay oo gawaadhi iyo raashin iyo alaab ka soo qaadatay waxa weyn barina dahar gisa shalay tola waxay boobeen meesha la yiraahdo in waxay dabagoryaal ahayd ood weyna ku xigtay burca ay marayaan hargeysa iman doonaan dabeetana qaar kaloo badanna waxaan ku dhisi 49 kun bay bilaabi doonaan marka waxaan ka digayaa oo aan leeyahay war maanta qaran iyo dawlad aynu maxaan ku dawlad waxaanu sidan ka soo dhiseenay ma shaqeynayso sabab saana sultaan u shaqeynayso ta jirta dawladdi madaxweyni joogay maamulki joogay maxaa saana u shaqeynayn weer meen madaxweynihi madaxweynihi goorma inuu ugu dambeeyay dagaalkii laascaanood ka horba u dambeeyay goor ummada isi soo hortaaga ama la hadlo dagaalkii 25kii maalintii jimcaha dhacay ka hor maynaana kadib maynaan arag madaxweynaha xaaladda maalin walba sii adkaanaysa sii cakirmaysa kor u sii kacaysa sii socota ilaa iminka waxba ma hayno dowladdiisi wax dhaqdhaqaaq iyo wax harakaad iyo wax maxaan ku lahaday ay hawsha ka shaqeynayso hadday mid ciidan tahay iyo hadday ay mid oo ummadu ay arkaysa ma jirto waxa weeyaan sawirreynu daawanaa bulshadiina ninba TV buu daawadaa nin wuxuu daawanayaa jabhada mid jabhada ah buu daawanayaa mid wuxuu daawanayaa mid maxaan ku lahayd dawlad buu daawanayaa mid wuxuu daawanayaa mid qurba joog buu daawanayaa ummadii labadii maqaxis ku wada fadhiyaa isku rayi maaha oo isku aragti maaha oo isku wax ma aaminsana oo labadii kala goob maxaan ku ay kala tuulo aha isku rayi maaha qura magaalada kuwii ku kadan ma daandaan bay u kala duwan yihiin oo qolo waliba wax u dhageysanaysaa marka waxaan leeyahay xaalad adag baa la galay 27 sano kadib suudaan ibraahim soomaali xagee soo xataa soo xataa dee lama garanayo waa rajada imika ummadu ka soo afgooday 27 sano kadib meel aynu soconnaba ma garanayno waxa weeyaan gobolayn waa soomaaliland baa kala googooday oo inu arkaynaayo gobollo kala googooday ee gobolladii kala mid waliba ka taagan yahay buuq iyo hadal iyo wax hoostiisa goorama haddaa tagtid wuu guuxayaa meel wuxuu rabo iyo wax laga lama garanayo ceeri gaaba ka daran oo aan arkayo odayaal waaweyn ku tashanaya war haday nahay reer ceeri gaabo maxaa inaga gobolkeena u dana ee burca dhinaceediyaduna ay qayba dhinac u fikiraysa waxaan ku sheegayaa dalka googa yaa tilmaantay mas'uuliyadeeda qaadaya yaa le mas'uuliyadeeda waxa qaadaya dhammaan cidda hoggaanka ah haday tahay mid dawladeed haday tahay mid xisbi haday tahay mid dhaqan cid kasta oo isku magacowday inay tahay hoggaan oo ummad hoggaan tahay ama guddi ha sheegato ama siyaasi xisbi ha sheegto ama mid urur ha sheegto ama mas'uuliyadda Soomaa shacabku cid bay igmadeen oo mas'uuliyadda leh mas'uuliyadda ugu sarreysa waxa la madaxweynaha iyo xukuumadiisa waayo waa halkii ugu sarreysay ee dalku uu dee hawl ka dhaqaaqaysay laakiin maanta aan waxaan aaminsanahay inaan waxba gacanta ugu jirin maanta waxa uu ka awood badan oo boqolkiiba waxaan ku yidhi 10 ama boqolkiiba 4 ay gacantooda ku jirtaa axsaabta qaranka iyo hoggaamiyaasha dhaqanka waxaanu arkaynay guddi odayaal habar jecel ah oo isu soo urursaday oo ka awood batay maxaan ku golayaasha qaranka iyo commissionki iyo maxkamadihii oo jaan goynaya maxaan ku masiirkii ummadan oo dhan oo shaqeynayaan ay joogaan 2 sanadood umurka taagnaaya maxay u shaqeyn waayeen waxa weeyaan ibraahim waxa uu weydiisay mas'uuliyadda waxaan ku sheegayaa mas'uuliyadii dalku inay gacanta u gashay cid aan ahayn ciddii loo igmaday
وحنو يجمعني مدح وحنو يجمعني حكومات دي ويجبتي تلادي قرن كان يهو جامنتي قرن كان ويكفشلنتي كن شربان كهالان كور ومدح ويني سكعس المش ويكفشلنتي ما أنت تلادي وحي أوقع عنك شيء عد عن شاي وسعطية شاي وتطون القرنين وحنو أركيني أو مرق مدونة أو سومالان أو ودوكتاي إني أوريال بيلو إسكو بيلو إسكو غوبلو إسكو ديغاني مسير كي أمدن أو دن أي محنكورة هذا يجو تشانغويني تاسينا وحي موشن سومدو يكوكان علي ويسود ويسي إنعكس ولا يسود وي أمدو أتي وحي كوكان علي حديدي أمد كوكان علي مشرت يا عودك قاضي يا قبل هذا مري. سود ويني. iyo wadada qaldan ee qarankii iyo ummadii bay qaatay ayaa ay muuqda waxaan arkayaa waxa ay ku ay maxaan ku raahday in ay odayaashaas ku telinay ku teliyeen iyaga iyo cida la qaadatay inay fashil ku dambeynayso waxa ay muuqata inay fashil ku dambeynayso waxa weeyaan ummad dalkan ummad baale cidii umay codayn إذا أفتي كمية قادينو قبل قبل يطول طولية دقم دقم اللهم مارين وراء مكر رالتين إن كوبان باعرين تنسل قادتين إن تي كوبنا إنو ولي وحقولي كنتي مترتو وحاويان كوي شالي لكال ديري إلنا لهاوا لكال ديري وبورتها لغا سودي تيا مانتنا برعا صوبوي ومغالا ماذا حدي لباد إنت لقلين هوب إيو قرية قواري قواري كسوك حيستي مركام محاي سوكر ديين ما هي سيل لغير هتشيني يا إني سو كوريان وحن أنا جو آمن سنة هاي إن هي أرنت هاس فشل قدام بينس وحن آمن سنة هاي إن أي فشليين أو يدا مركي هربة دتين يسي أون إتال لهين إن أنتي حكومة يا رأي يا سيستم كي رأي نسمي سنة هاي إن جيب جدو تون كي بك قادين مركام ما أنت تدل كوح وكتيرة حالة عدق أو محن كله أوبahan تلقرن لغة تبان كله هدا نسيدك دك تلقرن لو جلينا هل كافر اسكاشي ملك فوق بالغاري دون